بسم الله الرحمن الرحيم. magaciiba waa Sharif Karama. shahaadada ruuxaan ku qaatay Lauria kulliyadda beeraha jaamacadda dowladda Soomaaliyeed, kadibna waxaan assistant ka noqday jaamacadda. jaamacadda waxaan ka qalinjibiyay 1981. laba sanadood ayaan jaamacadda joogay as assistant. waxaan ku qornaa biyaha ku qornaa iyo irrigation. intaan joogay jaamacad waxaan kasoo shaqeeyey mashruuci bio project aan ahaa baalkama shirkad liira ingiriis ah ayaan socday oo sameynay soil and water survey. kadibna waxaan scholarship kasoo helay AFGRAD, waxaa la yiraahdaa African Graduate Fellowship Program. waxaan imid jaamacadda Texas A&M, waxaan sameeyey master degree in agricultural engineering. kadibna jaamacaddii aan ku sii xoogaa PhD ka sameeyey, waxaan sameeyey PhD ah civil engineering laakiin qaybteeda ah water resources engineering. kadibna waxaan shaqo ka helay Florida. ilaa haddana intaasaan ka shaqeeyaa Florida. waxaan usoo gudbay 1993. labaatan shan sano waxaan ka shaqeeyaa hadda Florida qayb la yiraahdo St. John's River Water Management District. Florida waxay u qaybsan tahay shan district, biyaha ahaan. anigu waxaan joogaa qaybtan North East Florida. waxaa hoos yimaad 19 counties. shaqadeedu waxay tahay surface water modeler aan ku shaqeeyaa. qayb badan la shaqeeyay jaamacadda, qaybta la shaqeeyay waxaa la yiraahdaa minimum level and flows. shaqadeedu waxay tahay inaan sad gareyna inta minimum ah loo baahan yahay biyaha ugu socda ama lakeska. once we started wuxuu noqonaa sharci, wuxuu noqonaa Florida ka mid ah, maana la ogola biyihii in hoos intaasi u dhacaan. haddii aan Soomaali usoo noqdo, muhiimadda ugu weyn waxaa waaye marka hore in lasoo aruuriya tale ahaana waxay ila tahay marka hore in lasoo aruuriya all the documents loo baahnaa. that is institution memory loo baahanyay. marka hore waxyaaba fara badan ayaa meesha ka baxday. waxaa loo baahanyay marka horeba in lasoo aruuriya si loo ogaado waxaan hadda haysano iyo wixii kale. tan labaadna waxaa loo baahan yahay in wixii la qeybiya loo baahan yahay wasaaradda beeraha iyo wasaaradaha kale la xiriiraan, maadaama filkeegu yahay biyo. waxaa loo baahan yahay laba qaybood baa loo baahan yahay. marka hore biyihiina in study xoog leh lagu sameeyo si loo ogaado really inta biyo Soomaali ay leedahay. biyihii laba qaybood waay, qaybta mtaqaana surface waterka iyo tan ground water waterka. laakiin kuwa waxaa xukun waxaa la yiraa sharciga biyaha loo baahan yahay. sharciga biyahana waxa waa qasab. hadday sharci lahayn meeshii waxa waaye wax lagala hagaaji karo ma laha. waa in loo sameeya ilaa Soomaali hadda maba qabto waxa la yiraa system la yiraa permit, ruqsad biyaha loo qaato in la sameeyo si biyihii loo dhowro. you need to conserve biyaha. biyahaas ama ground water ama surface water ma aha in layska mtaqaan qof waliba mtaqaan ceel la iska qodo biyihii iska ma aha. waxaa loo baahan yahay marka hore ruqsad sharci la sameeya la yiraha sharci ruqsadda biyaha ama ground water ha noqdo ama surface water ha noqdo. that's very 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 muhim. waay haddii loo baa haddii la rabo waay in biyihii conservation lagu sameeya. biyihii limited waay, biyihi ma aha iska soco mar walba ma aha, biyihi iska jar leh ma aha. the other thing waxaa loo baahan yahay sadisa loo baahan yahay in loo ogaado inta biyo ay Soomaali ay ku tashan karto biyo surface water ama ground water inta lagu tashan karo waa in la ogaado. haddaan la ogeyn dhibaato waay. iyo sourceskooda
waa vermin sorski maane maxaa ma groundwater ma surface water groundwater xataa waxaa loo baahan yahay in la ogaado inta biyo groundwater galaayo intaan galaynin so you have to know recharge otherwise biyo dhan haddii ceel laqoto biyo dhan waxaa waaye waa ma la ogaan karo inta biyo waxaa loo baahan yahay kaliya utaqaan inta biyo recharge sameynaya intaas keli in lala baxo haddii kale waxaa leeyahay waxay noqonaysaa mining camal oo mtaqaan meel dhul oo dahab laga qodanayo kale miyigeedna waa dhammaanaya marka waxaa loo baahanyay saasa loo baahanya waxyaabaha hoos dhan inay ogaadaan really la ogaado haddii kale wax la maamuli karo malaha iyo sharcigii haddii labaas la isku helo waxaan umaleynaa wax badanay hagaagaa insha allah.